xildhibaanadii sanatarada gobolada waqooyi ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho waxay ku sheegeen in farigelin lagu hayo doorashada gobolada waqooyi xildhibaanadii sanatarada waxay dhaliileen guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdixaanshe cabdilaahi oo sheegeen inuu farigelin qaaban ku hayo guddiga doorashada iyo sidoo kale inuu doonayo inuu xigsado doorashada xildhibaan caashe koos oo ka mid ah golaha shacabka waxay sheegtay inay qalad tahay in doorashada iyo sida guddiga doorashada ay u maamulayaan ee labada dhinac ka kala yimid in lagu farageliya ay qalad tahay sidoo kale geestiisa senator muxiudiin oo ka mid ah aqalka sare waxa uu sheegay inaysan suuragal noqonayn in hal koox ay doorashada gobolada waqooyi xirtaan qaarkood waxay sidoo kale dhaliil xooggan u jeediyeen midowga musharaxiinta si cadaaladda ka fog wax loo qaybiyay haddana ku aamusnaa oo doonayay inay waxaasu qabsoomaan waayo dadku markuu doorasho u dareero inta badan dadka qaar baa shukuuki ku dhacdaa oo baqa ku dhaca meeshu waa doorasho kuraasta waa la wada leeyahay waa la isugu imanayaa waa la tartamayaa ninka doonaya kursigiisa iyuu kelidii isagu u xidhnaadaa suurtagal noqon mayso marka waxaan leeyahay hadal ma hadhin qoraalkuu ku dhan yahay kamaraduu ku dhan yahay waa la sameeyey maamul goboleedadu leeyihiin 8 xubnood waxaa magacaaba maamul goboleedka 3 waxaa ku darta dowladda federaalka 12 waxay ku abtirsadaan beelaha waqooyi waxaa dhacay doorashaa dhacday doorashadaana waxa mas-uulka ah fiid siid baa istooranaysay 7 xubnood oo ka mid ah istoortay guddoomiye ku xigeen bay doorteen haddaan sixintiisa lagama rabo baarlamaanka federaalka lagamana rabo dad kale waxaa laga rabaa guddigii loo xilsaaray guddigiina waxay caddeeyeen inay tahay mid jirta haddaba annagu waxaan leenahay oo aan raacsannahay oon cabdheer ugu sheegaynaa ummadda soomaaliyeed ilmaada rayaalo xaafadi xaafad waxay igu wareegtay waa xasarad idna ma xasaradayna maamul goboleedada walaalahaya inta doorashada iyo guddiyada gobollada waqooyi uma baahna hadda wax faahfaahin oo kale waxaanu u baahannahay keliya in la raaco doorashadu waxay leedahay habraac iyo sharci loo sameeyey oo lagu dhaqayo doorashada ummadda soomaaliyeed xildhibaan saciid maxamed xeed ayaa sheegay in aqlabiyadda ay tahay kuraasta golaha shacabka sida daraaddeed cid kasta oo diidan doorashada kuraasta gobolada waqooyi la ogeysiinayo in xilligan ay bilaabatay doorashada waxaana uu ammaanay dadaalada xukuumadda waxaan ugu mahadcelinayaa doorka shariifka ahaa uu ka qaatay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka mudane maxamed injineer maxamed xuseen rooble oo ka badbaadiyay dalkan inuu dagaal sokeeyey ama dhiig ka dhaco baaraka allahu fiika aan leenahay waxaana rajaynaynaa doorashadu way socotaa wayna bilaabatay inay inta dhimanna ilaahay nabadda ugu dhameeyo 40 xildhibaan iyo sanatarada ka qaybgalay kulanka waxa ay soo saareen warmurtiyeed ka kooban 6 qodob waxaana guddoomiye cabdixaanshe iyo xildhibaano kale ku eedeeyeen inay foodo iyo qas ka dhex wadaan guddiga doorashada gobolada waqooyi caqabadna ay ku yihiin howlaha doorashooyinka warmurtiyeedkan oo uu akhriyay xildhibaan ciidruus xige oo golaha shacabka ka mid ah waxay sidoo kale ku dhaliileen midowga musharaxiinta oo ay sheegeen in ay yihiin kuwa faragelinta dadban ku wada guddiga doorashada gobolada waqooyi annaga oo og in go-aanka guddiga doorashada lagu qaybiyey uu baalmarsan yahay cadaaladda iyo curfiga siyaasiga ah iyo curfiga siyaasiga ah ee jiray isla markaana uu sadbursi si uu u sadburiyey koox yar oo ka kooban 7 xildhibaan oo uu hogaaminayo cabdixaashe cabdilaahi waxaanu wax walba ku ogolaanay in doorashada aanu ka dhowrno wax kasta oo carqaladayn kara si hore loogu socdo qodobka 3aad waxaa nasiib darro ah in kooxda 7 xildhibaan ahi ay weli sii wadaan carqaladaynta habsami u socodka hannaanka doorashooyinka gobollada waqooyi kadib kulamo dhowr ah oo aanu la yeelanay waxaa noo caddaatay in aanay rabin in la qabto doorasho ku salaysan cadaalad iyo sinaan tusaale ahaan waxay gebi ahaanba diidan yihiin in guddiga doorashooyinka ee u gaarka ah gobollada waqooyi loo maamulo si waafaqsan habraaca lagu dhisay guddiga doorashooyinka ee qeexaya qaabdhismeedka guddiyada
habka ay isku doortaan iyo awoodahooga ee ay sida wada jirka ah u wada saxeexeen madaxda golaha wada tashiga qaranka 10-kii 2020. Yahya Maxamuud Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.